aan wada hadalno waan heshiina bay soomaalidu tiraahda. Halkaasaan anagu dhignay arrinka. Waxaan idiin rajaynaynaa wax taariikhiya inaan ka soo baxdo wadahadaladiinaas iyo joogtayn aan joogtayno inta aan ma garanaysaa yoolka dadka wax u talinaya, dal u talinaya, ummad u talinaya, wanaagga kolka iyagu isla helaan. Wixii kaloo dhan waa waxa weeyaan details baa la yidhaahdaayo, wax macna ay leedahay ma jiro. Laakiin niyadsamida iyo walaalnimada unbaa yaa laga bilaabayaa oo laga dhaqaaqayaa. Qaraarka qaadataan wax aad ima garanaysaa ka wada shaqaysaan waa inay noqdaan wax ummadahayna wax